ورطة الله بكون يصدح لاتن سنة ورطة إن جاء أيها الدراني ما شفته سنة جودي سقال بلود جودهود أيها أرمى الله سبحانه أو جودي مروح ينقل لي عربي يروح ينقل لي يو يشك يو إن يهاشي بين ينقل لي مرة روح ينقل لي دير بين ينقل لي يو هو لي مرة إذا سمالي ينقل لي إما كنا أبكار لين مرينا ورطة خالق حشوده أنا أرمى ما ليش سمرتان وقرن ماي أنا من سمالي يبان هاي marka ku xigan ra shakhs caaga banaa meel ala meel aanu dhaafaan garan maayo in maanta oromo halkan timaado wali halkan jiraa oo halkan kale lafti naga ay waxayna garaneen ee umada ceyb ku tahay waxaan anuu aaminsanahay reer buq dharkayn waxa xaq ay u leeyihiin in xukuumadu difaacdo ma hayna iyagu difaacaan waajibaadku wuxuu saaraya xukuumadu saaraya anuu taladeedu waa inta atindaha maanta waxaan noo furmay kan fadhigii lixaad iyo golaha wakiilada een si wanaagsan noo soo dhamaaday waxa ugu weyn ee maanta laga hadlay waxa ay laba qodob qodobka waa waxa weyn in atindii kal fadhiga oo la qaybiyay iyo qodobka labaad oo ah in la keenay xeer cusub oo ah oo sheegaya maadaama xilbanaadu mararka qaar ay yara sameeyaan ama xilbanaad badan caadiyeen inaanay imanin qofkii saddex isho ka badan ka maqnaada golaha in maxay tolay gunadiisa hadda ka bacdi nin walba xilbanaan maalintu maqnaadaba laga jiri doono guna fadhiyeedkiisa golaha oo maalul mushaarkiisa qayb la jiri doono marka horta inta ugu weynay uu fadhigu daarnaa intaas u ahaa waanti waxaas waxay ka mid tahay jaawariinta dadka lagu hayo anigu waxaan aaminsanahay dadka reer buq dharkayn iyo dadka qori lagood iyo qof kasta oo reer Soomaalilandaba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa waxa ka mas'uul xukuumadda ka mas'uul ah xukuumadduna iyo madaxweynuhuna waxay u dhaarteen inay qaranka difaacaan xuduudiisa difaacaan dadkiisana ay ilaaliyaan anuu ma qabo loomana baahna in dad reer miyiga la hubeeyo la isku diro dagaalka siyaasiga inta badan u baaba imika la saxana wixii ka socday dagaal siyaasi u ahaa berri baa laga yeeshin karayaa wuu dhamaan karayaa laakiin aan waxaan aaminsanahay dagaalka reer miyiga haddii la badiyo colaadda reer miyiga ma raagto colaadda reer miyiga ma baabado inta badan colaadda reer miyigu markay dhacdana aanadeeda waan iska garanaynaa ana qabiil iyo qof miskiin oo geeliisii ka yima ama tuuleer fadhiya ama meel maray unbaa loo dilayaa marka anu waxaan odhan lahaa dadku caqli ha yeeshaan yaan fashilkii ku dhacay Soomaaliland ama xukuumaddan ku dhacay xagga laascaanka ka dhacay yaan loo rarin reer miyiga baan anu odhan lahaa dhalinyaradana waxaan u sheegi lahaa anigu qof walbo family baad ka dhalatay dagaal aan xaq ahayn naftaada ha ku biimayn aakhiradaadana ku geli maysid reer hebel baan ahayna ku geyn maysin walba godka marka lagu geeyo camalkaagi baa ku xisaabinaya waxyaabaha kale aan aadka ula yaabo waxaa ka mid a dadkan imika colaadaha buunbuuniya ama social media ka hadla ama qurbajoog ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama afka xoogleyn ha noqdaan ama dadka siyaasiyiinta ee media ka hadla bal amarka ilaahay nin walbo colaad buunbuuniya gurigiisuu fadhiyaa dagaalkana ma galo caruurtiisana uma diro dad masaakiina oo aan waxba ahayn buu maxay tole ayuu colaadayo dabka ku shidaa min fadlakum dadkaas yaanay nafihiina yaanay goynin waxaan anigu aaminsanahay reer buq dharkayn waxaa xaq ay u leeyihiin inay xukuumadu difaacdo ma hayna iyagu isdifaacaan waajibaadku wuxuu saaraya xukuumadu saaraya anugu taladeedu waa intaa anugu horta gobolka sool waa layga soo doortay dadka reeradaas caanoona jacayl gaar oo anugu aan u qabay uma difaacayna waxaan aaminsanahay in gobol layga soo doortay uu yahay xaqna ay u lahaayeen inaan difaaco oo xuquuqdooda meel lagaga dhacay waana laga gardaraabay aaminsanahay anugu qof kastoo reer Soomaaliland sidaan ugu hadlaba haddii beritoole awdal uu dhibaato ku dhacdo ama ay xukuumad dulmiyaysana inaan ka hadlaan jeclahay waaba si gobolka sool marka dadkaygii oo lasoo doortay oo xukuumaddu ay dhibaato ku haysay baan aaminsanaa inay tahay haddana dee waa laga soo gudbay ta dadka aad sheegaysa xidhnaa laba qof ma horta waa saddex qof saddexdaa qofii waxaa laga qaxaystay oog dusheeda may ahayn dad dhibaato geystay may ahayn dad ku jira aniguna dadka deegaanka jooga madaxdooda qaarkood badankooda ma wada xidhin laakiin in gaar aan wada xidhiinaa warada waxay iga ballan qaadeen nimankaa inay soo dayn doonaan dee taa aad leedahay mii kuu goyn weyday difaaciyaad difaacaysa reer laascaano inay saddexdaa nin soo gooyaan taa reer laascaano isuma haysto inaan abaa lu galay isuma haysto inaan anigu aan wax gaaro special aan u qabtay xildhibaan baan ahaa gobolka laga soo doortay gobolka matalayay waxaan soo arkay undii qof xuquuqdiisii iyo waajibaadkii shaqeeya uu lahaa uun gudanayey laa shukri cala alwaajib saddexdaa ninna dee kama duwanaa mayna aanu maba aaminsan inaan abaal ku leeyahayba
ama qof kasta oo Soomaali lahana oo qarankan u dhashay ama xuquuqdiisa lagu dulmiyo inaan u hadlo waa waajib aniga saaran de gobolkan oo gobolkay dadkii soo doortay baa han dadkii soo doortay aan u hadlayna weeye imkada adiga laftigaaga hadii lagu xulo ama lagu tacdiyo de waa waajibkayga waa shaqadeeda anigu umada aan u hadlaa xiliban ku xumeeyta shacabka marka shacabkii soo doortay waan kuma sheegan karaa anigu Ilaahay saxan maanta aanu ismiliyaaba albaad gashay waajibaadkayga ma gudanayo saddexdan inaad sheegaysana kama duwana 400 maxbuus ee la haysta maanta iyagii damiirkood iyagii dadnimadood haday haysanayaan dad aan waxba aan galabsan oo meel masaakiin oo iska joogay kor iyo hoos baan u lahadlay haday soo deynayaan iyagii u taala haday haysanayaan haystaan yahow meesha ceel fiin yahow dhibaato ka taagan anigu waan tagay waxaan isku dayay bal waxa meesha yaala ee la isku haysta maxay tahay waan baaray yahow bariga hore reemiga waxa isku leen jireen reer baa reer geel ka dhacay baa la isku haysan jiray cid geel ka dhacday ma jirto cishiima iyo dhul baa la isku haysan jiray reer baa reer dhul ka qaaday ama beer ka qaaday baan maqli jirnay wax la isku haystaa ma jirto dhulku waa dhul abaareed imika ilaahay roob uu siiyey xoolo ay kala dhaceen iyo dhul ay kala dhaceen iyo waxay isku haystaan midna ma jirto dadkaasi wax alla wax maanta isu geeyey oo maanta aan islaado waxaasaa labada reer ku kala maqan oo isku haystaan anigu garan maayo mushkiladda haysataana waxa weeye imika soomaaliland cid walba oo cilifeyn arrimaha ka hadasha aad bay u dhibsataa anugu ma garanaya hadda dee sagaal jeer oo markii sagaalaad ee laysu dhaariyay dhaarka baxayaan malaha imika reer cilifeyn dee imika final corkii un laydinku dhaariyo ayunbaa dhiman baan u malaynaya imika mar haddii kitaabkii islaamka sagaal jeer laydinku dhaariyey in final cor laydinku dhaariyo unbaa idin haray un war waxaan ulahaa caqligu ha idin shaqeeyo qof baa wax dilaya qofkii wax dilay lasoo qaban maayo mid miskiin oo meel iska fadhiyay baa haddana la iska dilayaa waxbarasho ma haysataan caafimaad ma haysataan waxa qurad haysteen waa nabadgelyadu nabadgelyadii haddaad ku ciyaaraysaan haddee sidaas caqli maa waxaan oran lahaa damiiriyeesha anugu markaa bini aadanku ama caqligaa dadka kala qabta ama damiirkaa kala qabta ama iimaanka iyo diinta iyo waxbaa kala qabta saddexdii midna kala qaban maayo dowladnimadiina meesha way ka baxday oo waa ka xumaya anugu maanta ilaa calayk haddaan maanta anugu madaxweyne ahaan lahaa ama wasiir ahaan lahaa wallahi alcaiim konton wax ka yaridi kamaan dileen maanta labadiinaba waayo dad maanta xabada haysta oo reera oo halkan soo fadhiya oo dowladnimada inay arkayso oo la arkayo inay isgaadgaadayaan oo ismiranayaan oon dowladdii aanay waxba ka qabanaynin waa mushkilad baan oran lahaa anugu markaa waxaan dowladda u soo jeedin lahaa oo dadkaasi hadduu caqligoodu siin waayey damiirkoodu siin waayey inay iyagu nabadgeliyaan waa in dowladnimadu shaqaysaa labada reer iyo cidko meesha isku haystaa waa la garanayaa afarta qof ee colaadda wadda reer walba dabada ka shidaysa maa la soo qabto la xulo ama birta la dhaafiyo waxaa loo barbaraya dowladnimadu waa in sharciga iyo nidaamka lagu kala dambeeyo hadda halkanba waxaa ku qoranba in laamaha amniga loo yeeri doono laamaha amniga waa loo yeeri doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska oo dhinaca waa loo yeeri doonaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga oo dhinaca waa loo yeeri doonaa ka taliyaha sirdoonka waa loo yeeri doonaa de waa lala xisaabtami doonaa shaqaday qaranka waheena waa la weydiin doonaa taas wax weyn maaha laakiin waxaan ugu dambeyn usoo jeedin dadka reer cilifeyn war walaalayaal ummaddii waad xiijiseen ummaddii waad dhibteen maalin walba waa istilaysaan kaaga darana waxyaabaha ka sii darana waxaa ka mid ah habar lamaan baa dadkan laisku idhahdaa waa wiilii yaabtigii waa wiilii seedigii waa laba ninoo labadooda hooye walaalihiin xabad isla dhacay maad aragtay caqli maahe waxaan oran lahaa ummadda ka xishooda idinkuna nafiina ammaan geliya wallahi baanu idaraysna aanu godka kula gelin wallahi baanu baxana aanu kula gelinin wallahi baanu biciida iyo sacad yuunisna aanu kula gelinin godka qof walba waadaa lagu xisaabinayaa war istaaya wax alla waxaa isku haysaan ma jirteen horta 2023 sanad horta inagaga ayaan daranay ma jirto sanad gudihii 9 bilood gudahood ayaa arrimaha laascaanood awgoodii mar waxaynu galnay carab iyo waxaynu galnay iyo iisheeg iyo iyo haashim baynu galnay marar waxaynu galnay dir baynu galnay iyo hooley marar idil soomaalaynu galnay imikana abakaadhaynu maraynaa war dadkaa laga xishoodo anugu oroma meel aysu soo martay anu garan maayo anu nin soomaaliya baan ahay marka ku xigan nin reer sheekh isxaaqa baan ahay meel alla meel aanu dhaafo anu garan maayo in maanta oromo halkan timaado weliba halkan idhaahdo halkan ka idhahdo lafti nagaa iyo waxaynaa garanaynin dee ummadday ceeb ku tahay midda kale intuu halkan soo istaagay midda kale nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan laha maxay kaaga taallaa waa nin kristan oo shuuliyaa lagu jiro ule dekadii baa inla leynaa dhulkii baa inla leynaa etoobiya inaga waxbayn wada leynahayna waxaan oran lahaa warnihow harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu oromo aynu galno ormada aynu ka xishoona baan oran lahaa dee soomaaliya inaan ugu difaacay anugu waxaan ka hadlay waxay ahayd arrimaha laascaanood iyo sida loo maareeyey inay qalad ahay dee gobolka soo dhawo gobolkaygii dadka deegaankaa joogayna waa dad aan anugu aan ehelnahay qaraabanahay geelayagu meel wada cabo dadkaygii iswada guursadaan daaqsinta iyo biyuhu naga dhexeeyaan haddaan inu waan qaldo haddaan inu waa laga qaldan yahay
قبل كي كخيرات بدنا إيه كوينا وليش ميد وليش ميد نقول لكم مغيه تكلم كله هذا مشروع بس سوقاتي وضعك هاي لسه دم بوري هاي ما يفهمت مشروع عدان سوقاتي حكين جديد صورنا قالوا ما مشروع العكتيف أفتح أكاونت كيس هالي هالكريا دغدغة كيس هالي هالكريا وحلا وحلا وده هالكريا بل قاعدتك كنت نعبا أيا كل شيء كيا إن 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 هو مبي لشقة يعني مال خلاه وحلا قصو بيلي أيه هو المال والبو مدة كلفويني إيش كده يعني سو مال الدفاع يعني ee dadka qabiilada oo kala qaaday dadku kala aftirnaya kuwa laftigooda ma xisaabisan maya aniga dadka deeb runta naciib baan aniga diiday markay maadaan masuuliyiinta laamaha amnigu ayaa la weydiin doona dadkan oo arki doona doorashada waxa aniga hun xeerka amniga gursiga ay keenayso oo golowna uu keenayo doorashada dewan November waqti badan baa wali ka haray almost sanad wax covid 19 bilood baa ka haray covid 19 bilood waxa aaminsan yahay gudahood ka bacdin doona sanad gaar doona insha Allah way dhacaysaa doorasho أمديد مدوني سأين عاد حلو هشور دمان باهية هاجا إنترنت سيدا إنترنت حوارة سارة لها هبين يوم مالين دولود يا أبلود عن حل هاين داوشة دا عيارها تحانها مسلسلة دا وآتكو داوان كرتو إنترنت تايا سارة لها إنترنت كو فلان دمان باهية هشقة دا هدوما معمل سوق شوبير أبتب كسامتل سامتل وشركة بحيسة إنترنت كو حوارها سارة لها دل كينا وقونا قيمة هاتشبان قال انت اي قلب كوبوة ميد بلاش اي هوري اوغار ما انتبع انترنتك سامتل اديك سذابة امان سامتل اديك ساهن واحا اقوص ومينيا اوغان شاها فرصداها شاقو اي كبان ناندالك اديك وقلص عنكرا لنبركا دوليسك طبعا ما عميل ما انتبع اسكدو هنجلي اديك ساهن كراع تديك بقول سديتين يصدح فرقيس كديب دورو اللامبر هل وقه فورة أديقة هنبال يا معمي واتوبو ديستي فرشة أديقة سهن ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديقة انترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121